kusoo dhawaada Hanoolaato. Todobaadkan waxaad arkaysay dad badan oo Soomaaliyeed oo laga yaabo inay isugu hambalyeeyeen 12 Oktoobar, maalinta calanka Soomaalida. Haddaba maxaad ku ogtahay taariikhda maalintan heerarka ay soo martay? Waxaan isku dayi doonaa inaan guudmar yar ku sameyno innagoo xiganayna marka la eego wareegtooyinkii soo baxay jaraa'idadii la qoray iyo kaydka taariikhda ee qaramada midoobe. Kusoo dhawaada barnaamijka aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Horta calanka Soomaalida waxa keentay baahi jirtay oo ah in Soomaalidu waqtigaasi lahayd maamul hoose oo ku hoos jiray Talyaaniga balse ay jamciyadda qurmaha ka dhaxaysa dusha ka ilaalinaysay. Taas macnaheedu waa in Soomaalidu ay ahayd dowlad loo diyaarinayo madax bannaani marka la gaaro sanadka 1906, waxaana qasab ah in dalku uu yeesho astaan ama calan gobonimada uu kula wareego. Sanadku waa 1904, waxaana halkan ku qoran in bishii Julaay 1-deedii sanadkaasi ay golihii la tashiga gudaha ee dalka ee aan rasmiga ahayn ay u codeeyeen in dalku uu yeesho calan midabkiisu yahay buluug xidig cadna dhexda kule. Haddaba sida muuqato laga soo bilaabo 1910 ilaa 1904, waxaa socday hadalhaynta calanka dalku yeelanayo iyada oo madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed ay hilow badan u qabeen inay mar un arkaan calankooda oo garab suran calamada kale. Laakiin sidaasi uma fududa calanka oo waxa uu marayaa xulasho iyo sharciyeyn muddo socota oo ka dhaxaysa Soomaalida, Talyaaniga iyo qaramada midoobe. Haddaba markii la gaaray 1 July 1904, sida ku qoran qoraalkan aad arkaysaan, golihii la tashiga gudaha waxay isku raaceen in dalku uu yeesho calankaasi. Waxaa xigtay maalin kale oo aad iyo aad u weyneyd oo ahayd 6 September 1904, waxaa Muqdisho yimid wafdi uu hogaaminayo wasiirku xigeenka arrimaha dibadda Talyaaniga, taas oo golihii la tashiga dalka u qaybiyey sawirka calanka Soomaalida oo sidaad arkaysaan xildhibaanadii ku jiray golihii la tashiga ay dhammaantoodba gacanta ku hayaan. Enrico Martino oo ahaa ninkii madaxda u ahaa maamulkii gudaha ee dalka, waxa uu maalintaas oo ay taariikhdu ahayd 6 September 1904 soo saaray sharci laba qodob ah oo ku saabsanaa protokoolka calanka. Waxa uu qornaa iyadoo la tixgelinayo ama la tix raacayo digraatadii madaxweynaha Talyaaniga ee faraysay in Soomaalidu ay calan yeelato 1902 December 9 soo baxday, iyadoo la tix raacayo ansixintii golihii la tashiga Soomaalida ee ansixiyay calanka 1 July 1904. Bandeeradda ama calanka Soomaalida waxaa la garab surayaa midka Talyaaniga, waxaana la surayaa dhismayaasha iyo xafiisyada maamulku leeyahay nooc kasta ay ahaadaan militariga iyo rayidka. Haddaba markii la gaaray maalintii loo ogolaaday in calanka Soomaalida laga taago gudahaan ciidda Soomaaliya isagoo aan xur ahayn balse la garab surayo calamadii qaramada midoobay ee Talyaaniga ee ahayd 12 October 1904, waxaa magaalooyinka waddanka oo dhan ka dhacay munaasabada lagu soo dhaweynayo arrintaasi, iyadoo dadka Soomaalidu ay arkayeen calankooda oo garab suran calamadii Talyaaniga iyo kii qaramada midoobe. Sawirka idin muuqda waa magaalada Baladweyne oo maalintaasi 12 October 1904 ay dadku meel fog ka arki kareen calanka Soomaalida oo garab suran kii Talyaaniga iyo qaramada midoobe. Madaxda ka qayb gashay munaasabada lagu qabtay calansaarka ee ka dhacday caasimadda Muqdisho waxaa la sheegay inay kala ahaayeen madaxweyne ku-xigeenkii golihii la tashiga Soomaalida ee dalka Aadan Cabdulla Cusmaan iyo sidoo kale Nuur Maxamed Aadan oo labaduba ahaa madaxweyne ku-xigeenno marka la eego golihii la tashiga Soomaalida. Waxaa kale oo goobjoog ahaa sheekh la sheegay inuu ahaa Sheekh Abuukar Shariif Cabdi oo ka socday dhanka culimada ahaana muftigii ama qaadigii dalku lahaa. Wasiir iyo senator ka socday dalka Talyaaniga, ergo ka socotay qaramada midoobe, iyo madaxii maamulka Soomaalida Enrico Martini. Waa tahay waan filayaa macluumaadkaasi kooban inuu wax weyn ka taraya aqoontaada guud ee ku saabsan taariikhda calanka Soomaalida oo sida la sheegayo ama dokumentida ku cad soo bilowday hadalkiisa 1910 markii Soomaaliya ay heshay daakhiliyadda ilaa laga gaaro 1904 bishii July 1-deedina calankaasi laga doodayay, isla markaana waqtigaasi la go'aansaday nooca iyo midabka uu calanku yeelanayo, iyadoo sidaa taariikhdu ku arkayseen bishii September 6-deedii la horkeenay golihii la tashiga Soomaalida ee markaasi aan xorta ahayn laakiin ku meel gaarka ahaa inay arkaan midabka calanka Soomaalida, isla markaana loo qaybiyey markii laga soo go'aamiyey oo ay soo ogolaadeen qaramada midoobe. Waa tahay saaxiibyaal, waan filayaa in macluumaadkaasi kooban wax ka taraya aqoontaada guud ee ku saabsan calanka Soomaalida. Barnaamijyo kale ayaan kaga faalloon doonaa macluumaad badan oo qaldan oo laga yaabo inaad ka ogtahay calanka Soomaalida oo aan si sax ah loo haynin. Laakiin marka lagu noqdo kaydka taariikhaha qoran ee qaramada midoobe iyo Soomaaliduba hayso, waxaad ogaanaysaa in wax badan oo laga sheego calanka aysan run ahayn. Intaas waxaa ku dhan barnaamijkii koobnaa.
aad kala socoteen Hanoolaato. Aniguna waa Yaan Xuseen Cabdi, nabad gala Soomaaliya, Hanoolaato.